ciidamada ingiriiska ayaa wada tababar ay siinayaan ciidamada Uganda ee qaybta ka AMISOM si ay ugu diyaar garoobaan in dhinaca xeebta ay ka difaacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo soconaya muddo 6 bil ku dhow ayaa bixinayaan 8 askari oo Ingiriis ah oo tababarka ku bixinaya goobaha xeebaha Togolag Victoria ku yaala Uganda si ay xirfadaha ugu dagaalamaan xeebaha iyo badda oo u baraan ciidamada Uganda oo loogu talagalay difaaca xeebaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa lagu tilmaamay kii ugu horeeyay oo noociisa ah ee la siiyo cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM si loo adkeeyo amaanka goobaha ku yaala xeebaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha. Uganda ayaa ah dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka AMISOM, iyadoo dalka ay ka joogaan 5,000 oo askari, iyadoo tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya uu gaarayo 20,000 askari. Cabdi Axmed Guule, Shabeelle TV.